كدب مركي لبدا دولدهد ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala saxeexdeen heshiiskii kaba dambaysta ahaa ee saldhigga military ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka ayaa waxa aanu magaalada Sheffield microphone kala dhaxmaray dadweynaha bal aragtidooda ku saabsan shacabka ku dhaqan magaalada tan ee reer Soomaaliland ayaa si xoog leh u taageeray heshiiskaasi ay labada dal kala saxeexdeen hadalladoodina waxa ka mid ahaa sida tan waxaan taageerayaa oo si cad oo aan gabasho lahayn u taageerayaa heshiiskaas maanta qalinka lagu duugay ee la saxay ee kii dekedda iyo kii militarigaba si cad ayaan u taageerinaa hadaan u nahay xisbiga iyo hadaan u nahay jaaliyadda UK ee waxaan u sheegay umadda reer Soomaaliland ee nin aan dan gaar leh oo aan dalka waxba ka ogeyn oo yacnaha maartay aan dan kale ahayn yusin banidi sheegin heshiiskani waa heshiis wax qabad ah waa heshiis loo baahan yahay dadkuna wax weer way u aqligooda furaa waa inay heshiis kala soo dhaweeyaa waa in si wacan looga qayb qaataa maraad iyo Soomaaliland sax kala saahdeen waa wax qabad aad iyo aad u wanaagsan wax badan laga faa'iideeyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo aqoon ahaanba aad iyo aadna waan u taageerayaa waana soo dhaweynayaa waxaana lahaa good luck Soomaaliland Axmed Mire Weerax magaalada Sheffield dalka Ingiriiska sabti gan ah in ma garanaysaan sida bal ay ula muuqato ee bulshada iyo saldhigga kan laga bixiyay Berbera ee la siiyay Abu Dhabi runtii waa soo dhaweynayna arintan oo ah wax qabad waayo waxa weeye dalka kani in badan buu ka go'naa dunida inteeda kale oo u baahanaa albaab uu ka galo duri soo dhaweynaya waan hambalyeynayaa dowladda ta Soomaaliland iyo ta Carabtaba aad baan u hambalyeynayaa ee waa salaam calaykum ciidamada la siinayo Imaaraadka Carabta innaga u baahan marka iyaga toodaba eegtid innaga u baahan xataa ciidamadeena laftigeena wax badan oo inaga dhiman waddankeena inaynu ka faa'iidno oo danu inoogu jirtaa oo tababar ah oo dhaqaale ah oo khibrad ah heshiiska la kala saxeexday Soomaaliland loo saxeexay saldhigga Imaaraadka alxamdulillaah rabbil caalamiin oo wax loo baahan yahay waa soo dhaweynaynaa gacabo furan baan ku soo dhaweynaynaa oonu taageersannahay dadka wixii aan doonayn dalku inuu horu maro waxaan leenahay war dadka sii daaya dalka ha haysanina dalka iska sii kada Berbera iyo saldhigga ciidanka militariga ee imanaya magaalada Berbera waxaan leenahay waa khayr iyo wax wanaagsan oo inoo soo kordhay aad iyo aad baan heshiiska sagir iyo kabiirba inay arrintaas ay sabooraan waayo wixii waddanka soo gelinaya faa'iido dhinac kastooda noqoto hadday dekad noqoto hadday waddo noqoto hadday saldhig noqoto mid walba faa'iido ayaa ku jirta marka waa in si niyada oo qalbi raacsan loo soo dhaweeyaa waanu ku faraxsanahay dowladda Soomaaliland waxqabadka ay muujisay iyo sida u soo dhaweynayso dowladaha agteennaba loo soo dhaweynayo wixii wanaaga iyo xidhiidhaba saas ayaanu dhammaan ku sabooraynaa waan dhammaasantii horumarka waa la soo dhaweynayaa dadka camal baa loo samaynayaa dad islaama inu wax la saxeexanay wax dhibaatiina inooga iman maayaan waanu soo dhaweynaynaa baarlamaanka iyo golayaashana waanu saboorsanahay halkay iska taageen madaxweynahana wuu hambalyeynaynaa madaxda qarankana waa u hambalyeynaynaa dalka waana la dhisayaa heshiiskaasina waa heshiiskaynu u baahnayn intii gaalo kaliyo Yaasiin Faarax Jees telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Sheffield